dowladeed ku soo dhawaada barnaamijkeena daafaha caalamka oo aan ku soo qaadan doono aragtida madaxweyne Trump ee ku aadan xanuunka coronavirus iyo ciidamada Israel oo duqeyay saldhigyo uu leeyahay ururka Hamas. Waxaana si wada jir ah la socodsiinaya wariyaha Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan iyo Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxa tan iyo intii cudurka coronavirus uu ku baahay dalka Mareykanka bil kasta bisha ka dambeysa sii kordhayay tirada dadka cusub ee ku dhacay xanuunka COVID-19 ilaa uu ka gaaray heer uu Mareykanku ku hoggaamiyo dunida xagga tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelayba, taasi oo ka dhalatay qaabkii uu u maareeyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump bilowgii soo gelitaanka dalka ee xanuunka COVID-19 oo wax ka qabashadiisa hoos u dhigay, isla markaana ka gaabiyay inuu wax ka qabto waqtigii kohortagiisu ku habboonaa, isagoo geesta kalena fariimo khaldan u gudbinaya shacabka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanku waxa kale oo si toos ah uga hor yimid fariimaha kohortaga COVID-19, isagoo diiday inuu maro ku daboolo afkiisa iyo sankiisa iyo inuu dhiirigeliyo kala fogaanshaha bulshada, isagoo taa beddelkeedana ku khasbay madaxda gobollada inay dib u furaan dhammaan goobihii hore loo xidhay oo dhan, isla markaana dib loo furo isku socodkii dadka iyo dhaqdhaqaaqyadii xagga ganacsiga. Hase yeeshee, amaradiisa waxaa ku gacan sayray barasaabada ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar aan badnayn oo ka soo jeeda xisbigiisa. Shacabka Mareykanka waxa ay badankoodu si cad u arkeen in aanu madaxweyne Trump dan ka lahayn dadka reer Mareykan kumanaanka kunka ah ee maalin kasta u dhimanayay cudurka COVID-19, balse waxa qura ee uu daneynayay ay ahayd sidii uu dib kor ugu soo qaadi lahaa dhaqaalihii uu la degay cudurka. Dhacdooyinkaasi oo ay ka mid yihiin sida indhala-aanta ah ee uu u maareeyay cudurkaasi, in bil walba bisha ku sii xigta ay dad tiro badani kala noqdaan taageeradoodii madaxweyne Trump una leexiyaan cudurka COVID-19 si uu ugu galo loolanka doorashooyinka soo socda, isagoo geesta kalena ku sifeeyay xanuunka dunida oo dhan saameeyay mid mashruuc ah oo ay dabada ka wadaan xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxooda Mr. Joe Biden si ay meesha uga saaraan waxqabadyadiisii dhinacyada dhaqaalaha iyo yareynta shaqo la'aanta. Arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo fara badan oo ficiladoodu ay aad u liitaan oo uu ku kacay madaxweyne Donald Trump muddadii uu xilka soo hayay ayaa waxa ay noqdeen kuwo la daadagay sumcaddiisa iyo kalsoonidii ay hore ugu qabeen dad badan oo ahaa kuwii u codeeyay doorashooyinkii uu ku soo baxay sannadkii 2016. Hase yeeshee, ay badankoodu haatan kala noqdeen taageeradoodii, isla markaana ay u leexiyeen dhinaca musharaxa waaye aragga ah ee ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga Mr. Joe Biden. Khubaro ka mid ah kuwa ka faallooda arrimaha doorashooyinka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku macneeyeen hadalladii ka soo yeedhay xubnaha aqalka Kongareeska ee ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga kuwa afka baarkiisa ahaa, waxaanay intaa raaciyeen in diidmadooda ay kaga hor yimaadeen hadalkii dib u dhigista doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump ay ahayd mid ay ku ladhnayd xeelad siyaasadeed, taasi oo ah mid ay isla ogol yihiin Mr. Trump iyo xubnahaasi, taas oo ah in haddii laga guuleysto doorashooyinka soo socda ay ku gacan sayraan, iyagoo khubaradu arrintan daliil uga dhigtay sida aanay uga hadal xubnaha Kongareeska ee xisbiga Jamhuurigu. Hadalkii kale ee kaaka darnaa ee ka soo yeedhay madaxweyne Donald Trump ee ahaa inaanu u hoggaansami doonin haddii laga guuleysto doorashada soo fool leh. Siyaasadaha kale ee ay taageerayaashiisu uga dareereen ayaa waxaa ka mid ah isaga oo dagaal uu ku kala furfurayo isbahaysiga NATO ku qaaday, sidoo kalena aan waxba ka dhageysan sirdoonka qaranku markay siiyaan xogo la xidhiidha faragelinta uu Ruushku ku hayo arrimaha doorashooyinkii 2016.
si ay tan labada kun iyo labaatan dhacaysana muran u geliyaan. Hase yeeshee waxa uu Trump markasta ku tilmaamaa xogaha sirdoonkiisa kuwa la been abuuray isagoo sabab uga dhigay in Ruushku u beeniyay wararka ay CIA iyo FBI-du u sheegeen. Waxaanay hadallada noocaasi ah ee ka soo baxa afka madaxweyne Trump walwal geliyeen dadka reer Mareykan maadaama uu madaxweynuhu rumaysanayo wararka ay sheegayaan sirdoonka Ruushka amaba uu Putin ku beeninayo xogaha sirdoonka Mareykanka, isla markaana warbixinaha ay siiyaan wardoonkiisu uu hoos dhigayo kuna tilmaamayo kuwa aan run ahayn. Arrimahaas iyo kuwa kale oo badan ayaa ka mid ah asbaabaha ay maalinba maalinta ka dambaysa uga sii dareerayaan dadkii hore u taageeri jiray Mr. Trump. Waxaana intaasi u sii dheer dadkaasi oo kaga sii aamin baxay madaxweynaha jacaylka, xiisaha iyo saaxiibtinimada uu hayo dictatorka ugu weyn dunida oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Ruushka, ka waqooyiga Kuuriya iyo ka Shiinaha, iyo sida aan hadallo qallafsan aanu ugu odhan karin mas-uul kasta oo Mareykan ah oo ku diida ama ku dhaleeciya khaladaadkiisa. Waxaa kale oo intaa dheer in dhammaan dictatoradaasi ay doonayaan in mar kale uu doorashada ku guuleysto Mr. Trump, iyagoo sheegay in dantoodu ay ku jirto soo bixitaankiisa. Geesta kale soo bixitaanka ama guusha murashaxa xisbiga dimuqraadiga Mr. Joe Biden ayaa waxa ay ku tilmaameen Shiinuhu nin waaye aragnimo dheer u leh siyaasadda dunidu sida ay u shaqeyso, maadaama uu muddo 8 sano ah madaxweyne ku xigeen u soo ahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, isla markaana waqti dheer uu ka mid ahaa mudanayaasha aqalka Kongreeska Mareykanka oo uu yahay shaqsi markaaba dib ugu celin kara halkeedii dhinaca iskaashiga iyo xiriirka u dhexeyn jiray Mareykanka iyo NATO, iyo wax wada qabsiga dhinacyada badan ee u dhexeeya dalalka ku bahoobay midowga Yurub ee loo yaqaano EU-da. Waxa kale oo ay intaa ku dareen inuu Mr. Biden yahay nin u hawlgeli kara doorkii uu Mareykanku ku lahaa siyaasadda dibadda iyo dunidaba. Sidaa awgeedna ay u arkaan guusha murashaxa la tartamaya Mr. Trump oo ah Mr. Biden inuu halis ku yahay danahooda guud, waana halka meesha ay ku jirto khataraha ku soo wajahan Mareykanka ee horena marar badan loo sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday jid cusub oo uu taariikhda Mareykanka ka geli doono meel madow kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay in dib loo dhigo doorashooyinka ka dhici doona dalkaasi Mareykanka bisha November ee sanadkan. Waxa kale oo Mr. Trump uu intaa ku daray hanjabaad ay ka mid tahay in haddii dib u dhigista la sameyn waayo aanu natiijooyinka ka soo baxa codadka doorashooyinku noqon doonin kuwa lagu kalsoonaan karo. Telefishinka Fox News oo wareysi la yeeshay madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey in haddii laga guuleysto doorashada soo socota ee uu la tartami doono xilligiisa labaad murashaxa Joe Biden uu u hoggaansamayo natiijada ka soo baxda codbixinta November 2020-ka, taasi oo uu kaga jawaabay madaxweynuhu hadal laga yaabay oo ahaa haa iyo maya. Isagoo sii fasiraya madaxweynuhu waxa uga jeedo haa iyo maya, wuxuu sheegay inuu aqbalayo haddii doorashadu u dhacdo si aan wax madmadow ah lahayn, balse uu diidi doono natiijada ka soo baxda codaynta. Hadday shaki iyo madmadow kale oo wax istaba marinahay ka soo baxaan codadka, gaar ahaan siduu sheegay codadka lagu dhiibto dhinaca emailada oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan lagu kalsoonaan karin, inkastoo doorashooyinkii horeba lagu dhiiban jiray emailada oo aanay doorashada soo socota ahayn tii ugu horreysay ee lagu galo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Trump aanu ka gaban inuu sii sheego in wax daranay ka dhici doonaan dalka Mareykanka haddii doorashooyinka soo fool leh aan dib loo dhigin, isagoo intaa ku daray in muddo dheer ay soo qaadan doonto inta lagu kala baxayo dib u tirinta codadka iyo kala saarista codaynta been abuurka ah oo ula jeedo kuwa emailada lagu dhiibto, kuwa gobollada qaar lagaga soo shubto ee musuqmaasuqa, iyo kuwa xumaadayba, ayuu madaxweynuhu ka hor sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta. Waxa kale uu sheegay in aakhiritaankana si loo kala saaro labada tartame ay arrintu u gudbi doonto ilaa iyo maxkamadda dalka ugu sarreysa. Xubno ka tirsan Kongreeska Mareykanka oo ka soo kala jeeda xisbiyada loolanka adag ee u dhexeeya ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga waxa ay labadooduba caddeeyeen inaanay hore dalka uga dhicin weligeed doorasho dib loo dhigay, iyadoo ay jiraan dagaallo iyo masiibooyin kale oo ay cudurrada faafa ka mid ahaayeen. Waxa ay sheegeen inaanay hadda jirin taariikhda Mareykanka doorasho dib loo dhigay. Sidaa awgeed waxa ay sheegeen in doorashadu sidii caadada u ahayd dalkan
ay ku qabsoomi doonto xilligeeda si aan dhaawac u gaarin nidaamka dimuqraadiyadda ee dhaqanka u ah dalka Mareykanka. ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa xaddii toddobaadkan duqeeyay godad ay dagaalyahaniinta ururka Hamas ka sameysteen dhulka hoostiisa oo ku yaalay magaalada Qasee Falastiin. Waxaana ay sheegeen in meelaha godadka ay ku garaaceen gantaalada ay yihiin goobaha ururka Hamas ay ka soo galaan gantaalada, sidaa darteedna wixii ka soo gaaray duqeymahaas ay mas-uuliyadiisa qaadayaan ururka Hamas. Falastiiniyiinta ayaa xaggooda iyagu sheegeen Yuhuuddu ay ka mas-uul yihiin bilaabidda weerarkaas, isla markaana ay uga jeedeen sidii xaaladda ay u xumayn lahaayeen, iyagoo intaana raaciyeen qasa aanay noqon doonin masrax dhibaatooyinka laga daawado. hase yeeshee si buuxda uga diyaar garoobeen shacbiga reer Falastiin sidii ay u sii wadi lahaayeen halgankooda ay weliba iskaga difaaci lahaayeen gardarro kasta oo kaga timaada xagga cadowgooda. Toddobaadkii la soo dhaafay ayay dagaalyahaniinta ururka Hamas gantaalo la beegsadeen koonfurta Israa'iil, waxaana sida laga soo xigtay goob joogayaal ay sheegeen inay arkayeen dad ku yaacaya dhismayaal dhulka hoostiisa oo Yuhuuddu ay ka sameeyeen magaalooyinka qaarkood. sida ay sheegteen ciidamada Yuhuuddu waxay hawada ku burburiyeen gantaaladii toddobaadkii hore ay soo galeen kooxda reer Falastiin Hamas, kuwaasoo ay lasoo beegsadeen gudaha dalka Yuhuudda. waxaana gantaaladaasi burburiyey difaaca loo yaqaano Iron Dome. waxaa kaloo ciidamada Yuhuuddu ay sheegeen inay tani tahay markii ugu horreysay ee Falastiiniyiintu ay gantaalo kaga soo weeraraan dhinaca xeebta Qasa. Israa'iil waxay ka xidhay Qasa gees kasta xagga cirka, dhulka iyo badda, waxaana si joogta ciidamada Yuhuuddu ay u kormeeraan dhinaca xuduudda dhulka ay la leeyihiin dalka Masar si aanay uga tallaabin Falastiiniyiintu xagga xuduudda Masar oo ah meesha keliya u doontaan badeecadaha daruuriga ah sida dawooyinka iyo waxyaabaha kale lagama maarmaanka waa nolosha aadamaha. waxaana Yuhuuddu ay ku sii adkeeyaan marka ay ururka Xamaas gantaalada ku soo weeraraan xagga Yuhuudda kormeerka ay ku qaadayaan dhinaca Qasa. waxaana dagaal aad u qaraadi u dhex maray labada dhinac, waa Yuhuuddu iyo ururka Xamaas ee hubaysanaya sanadkii 2014-kii. hase haatee muddooyinka ugu dambeysay, inkastoo aanu dhex marin weerar toosi, haddana waxaa jirtay isku dhacyo goos-goosa kuwaasoo soo noqnoqonayay oo muddooyinka ugu dambeeyay dhex marayay. inkastoo dalka Masar uu isku dayay inuu labada dhinac dhex dhigo xabad joojin, balse taasi may suurtagelin. ururka Xamaas iyo Israa'iilna weli waxay yihiin kuwa maalin iyo habeenba keebla yuurura. xanuunka COVID-19 ayaa weli farabaas ku hayay dunida dhinac kasta oo ka mid ah nolosha aadamaha, sida ay saadaaliyeen khubarada caafimaadka ee hay-adda WHO. waa mid la filayo inaanu dhammaanin sannadada soo foole, sida ugud waxa bulshada caalamka ay ku baraarujinayaan in si fiican loo qaato dawooyinka iyo fariimaha ka hortaga waa cudurka COVID-19, maadaama ay fariimahaasi yihiin sida keliya ee lagaga hortagi kara xanuunka khatarta badan. dalal badan oo ka mid a kuwa dunida oo u haleelay cudurka COVID-19 oo dhowrkii biloodii ugu dambeeyey ay si aada hoos ugu soo yeeraanaysay tirada dadka cusub ee uu soo ridanaya xanuunkani, ayuu ku laba kacleeyay toddobaadyadii ugu dambeeyey. waxaana ka mid a dalalkaasi oo ugu horreeya Maraykanka, Brazil, Hindiya, Britain, Isbaanishka, Jarmalka iyo kuwo kale oo la arkayay tirada dadka u asiibaya coronavirus oo kor u sii kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa. ilaa hadda lama garanayo sababta rasmiga ee sababtay laba kacnaynta cudurka COVID-19. waxaana dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Brazil loo aaneynaya madaxweynayaashooda oo dhagaha ka furaystay inay ku dhaqmaan kuna wacyigeliyaan bulshadooda fariimaha ka hortaga waa cudurka COVID-19 ee culimada caafimaadku ay ku taliyeen in sida ugu habboon loogu dhaqmo, taasoo loo tirinayo inay tahay sababta xagga tirada dhimashada iyo kuwa uu soo ridanayaba ay uga galeen kaalmaha koowaad iyo labaad dunida oo dhan. dalka Maraykanka, dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 waxay dhan yihiin intay ilaa hadda la diiwaan geliyay 5 milyan oo qof, waxaana ku nafaayay in ka badan 150,000 oo qof. sidoo kale Brazil, tirada dadka u haleelay xanuunkani ee ilaa hadda iyadana la diiwaan geliyay ayaa gaaraysa 2 milyan iyo badh, halka tirada cudurkan ugu dhimatay gudaha dalkaasna ay ku dhowdahay 150,000 oo qof.
inkastoo marxaladda labaad ee xanuunkana ay saasi tahay haddana waxa jira ay sheegeen culimada caafimaadku in waji cusub oo horle oo cudurka COVID-19 uu mar kale ka dilaacay qaybo badan oo ka mid ah dunida kaasoo siyaabaha qaar uga duwanaan kara kii hore sida dadka qaar oo aan dareemaynin inay qabaan balse iyagu u gudbin kara bulshada inteeda kale si kastaba ahaatee waxaa cudurka COVID-19 uu dhan walba ka burburiyey noloshii aadamaha haddii ahaan lahayd horumarkii iyo dhankii waxbarashada waxaana hay-adda caafimaadka ee WHO ay sheegtay in guud ahaanba dunida ay tiro ku dhow 1 bilyan oo arday ay ku waayeen waxbarashadoodii iyadoo hay-addu ilaa hadda inta ay marxaladahani ku jiraan dunida ku talinaysa inaan lagu degdegin dib u furista goobaha waxbarashada iyo weliba goobaha kale ee kalaad sida dalxiiska caweysyada iyo meelaha kale lagu ciyaaro dalalka sida wanaagsan uga hortagay xanuunkan COVID-19 ee ku dhaqmay tallaabooyinka iyo fariimaha ka hortaga ay bixiyeen khubarada caafimaadku ayaa inta la xaqiijiyey waxaa safka hore kaga jira dalalka Thailand, Vietnam iyo Koonfurta Kuuriya balse waxaa kaloo inta la raaciyey inay dhici karto in awoodda xagga adkaysiga oo ah jinsiga ay ka soo jeedaan bulshooyinkoodu uu saamixi karto in habdhiska jirkoodu uu awood u leeyahay inuu iska difaaco fayraska COVID-19 halka ay bulshooyinka kalena u jilicsan yihiin qaadista cudurka COVID-19 geesta kale xanuunka COVID-19 oo si aan xad lahayn u waxyeeleeya dhaqaalihii dunida isla markaana hoos u dhigay xagga wax soo saarka gaar ahaana beerista dalagyada kala duwan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xaalad cunno yaraanahi ay soo foosaartay guud ahaanba caalamka haddii cudurka COVID-19 noqdo mid sii jira sanadka dambe iyo sanadada kale ku sii xigaba oo dunida oo dhammina ay hadda sidan si kala xidhnaato waxaana dhici karta in dalalka aan cunto kayda haysan ay dhammaantood macaluul u dhintaan maadaama aanay jiri doonin tamar uu caalamku isugu soo gurman karo dalalka ku yaala qaaradda afrika oo intooda badan ay ku tiirsanaayeen kaalmooyinka shisheeye dhinaca dhaqaalaha iyo raashinkaba kahor intii aanu adduunka ku faafin cudurka COVID-19 ayaa laga dayrinayaa haddii xanuunkani uu si xoog leh u faafo xilliyada soo socda inkastoo iminka dalalka ku yaala qaaradda afrika aanu si aada u asiibin xanuunkani marka la barbar dhigo sida uga dilaacay qaaradaha kale balse khatarta cudurka COVID-19 ayaa weli aan midul taagan guud ahaanba dadka ku nool qaaradda afrika hogaamiyaasha dalalka afrika iyo shacabkoodaba ayaa looga baahan yahay inay muujiyaan waa sidii ay dadkooda u gaarsiin lahaayeen wacyigelinta joogtada ee ku saabsan fariimaha ka hortaga waa cudurka COVID-19 iyo weliba sidii ay ugu daba joog lahaayeen shacbigooda ku dhaqanka iyo fulinta dhammaanba fariimaha ay ku talinayaan khubarada caafimaadku ee loogaga hortagi karo laguna xakamayn karo cudurka COVID-19 geesta kalena ay ku dhiirigeliyaan dadka xagga wax soo saarka beeraha si uga badbaadaan cunno yaraan adduunka ku soo foolle haddii uu cudurka COVID-19 kusii jiro sanadada soo socda guud ahaanba caalamka oo dhan